Ani ya kumanan kale, haye kalsoni si sai kalaman. Ani ya kumanan kale, kalsoni si sai kalaman. Hafayada konfi baby, yaana konfi lak, sitana ilmuhuga qosliya. War kala maani hortaan waayanta geedkan wadaan u soo maran way banaan baxayaashi abuuraymiyad kamid aheyd moodul ama lugood leeyahay jidka laki indiiday war dadku waagay madaxweynaha u banaan baxayeen aad baa loo jicla ee marka lagu banaan baxayo maxaa xabad loogu riday dhadarab noqowayday isin leeyma eraane war wala weynay cabashiyo taageero miya u dhaxaynaysan war dadku markay madaxda u banaan baxayaan oo soo dhaweynayaan in la jiclaado waa mudan yihiin marka ay ku banaan baxayaan oo ka soo horjeedaan waa sharci darro waana qaran dulis war gabdhihii luul maxamed sheekh salaam abu shay oo ay tiri ninka faran maran darbiyada madaxtooyada ka daata miya kuwa la xabadeeyey arada shacabka banaan baxa nabadeed dhigaayo banaadir lagu xabadeeyey ma darbi madaxtooyo u dhawayne war ninkii lasoo duubay isagoo shacab masaakiin oo faran maran oo shucuurtooda muujinaya isagoo xabadaynaya xabsiga ma loo taxaabo sharciga ma la mariyey war la macalaantaan baa caanihii daadsan miyaanad maqal arada cadaaladaas allahana siiyo war askarigaas iyo booliskiisa lagiida joogay dadka soo xirxiray kulligood waa la dilacsii war askarigii waajibkiisa guta weligeeda la dilacsii jiray war waajibka askariga wuxuu ahaa inuu shacabka ilaalshee ma inuu waxbadeeyaa loo bedelay lixdankaygii lamaa iga dhima adduu gadoonkaasoo kale waa ii dhiman yahay gooyooba u lixdankii lamaa iga dhiman allah kaa dhaafe anigu waxaan dhihi lahaa kow dowladnima la doonaye dadka maaleeskaasii dila dowladnima ma la doonaye dadka maaleeskaasii dila abdulle war ma haydo dadkii soomaalidan oo diyan fadaayan mayba kama ahmaahdo jireen ariya soomaali xukumoon dilin war markaad aragtiin ruuxaan wadgu soo dega jirtaa warka aanad iga boobteen i dhagaysta liman yahow cilaysan runtaad ka cimbanaysaan cidda wiil kalow dhaamin baad care ka qaadaane adinkuna cagaa kama jirtaan caasha iyo luule calow baad ku sheegteen wayeer caa ku aaburane milley waxaa lagu galaa kayli cowdalane inlihiini ciid soo qabtiyo oobal baa riday ciqaab baad naftiinii badeen sida cawaaneede adinkaas carjaamaynaya biid ma celisaane carwirtiyo colaadaad qabtaan lagu cambaarooye iscanaanta hoy watane durugta cabti war cabdiqaadirow waxaa kaloo la yidhi xilligii la joogaba adduun waa xujiya hawle iyagoon bulshada xeerinayn xaasidnimadooda xel iyo qayaanay dad xuni xilal ku doonaane xaqiiqdanani waa diidi jiray xoog isbidaya axmedow waxaa kaloo la yidhi nin xisaabtamayaan ahoon xumaha moogeyne xoolana malihi xamarna weesxaaja garaweyne war abwaan sheekh nur wuxuu yidhi soomaalaai ma suliyo mudanihii la dortaba haddaad maya tidhaahdaan dalka maamulkiisiyo meheradiisa gaarka ma malaa'ig socota madax looga dhigaya warnabada waxaan idin weydiiyey murankii iyo khilaafkii siyaasadeed waa bateene madaxweyne farmaajo maalintii la dooranayo febraayo 8/2017 ma warqad laga saxiixaa jirta markuu 4 sano dhammaysta inuu xafiiska ka baxayo maxaa darfaha loogu dhegayo madaxweynaha loo eedaynaya 24 saac waa saas adeero mar hore aan ku arkay inaad xoogga wadaniyiinta ka tirsan tahay war aniina may kala siin war sideey madaxweyne farmaajo horta islamadii madaxweyne ka horeeyeen war gadaal ku saxiixi jiray war dastuurkay ku saxiixan tahay muddadu madaxweynuhu xilka haynayo war war ma haysiide dastuurkii laftarkiisa ayaa madaxweynuhu dib u dhigay marka inuu xilhayntiisa dib u dhigana waa macquul awliyaa dastuurkiiyo qabyada amduleesho isku sii dir mooye dadka kala kaxayn iyo xeerkeena daabacay war guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi wuxuu yidhi madaxweynuhu xaq uma laha inuu dastuurka dib u dhigo labada gole ee baarlamaanka ayaana shaqadaas iska lahay baarlamaankuna waa u ballansanaa inuu arrintaas isaga yimaado oo go'aan ka qaato go'aan baarlamaanka ka soo baxay inuu saxiixayn ahayd madaxweynuhu wuxuuna cabdi xaashi hadalkiisa sii raaciyey ma jiro xeer ka bilowda xafiiska madaxweynaha kuna dhammaada arooda madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud waxaa siiri qabya ninkeeraa dhammaystira miya uu yidhi xeer ka bilowda xafiiska madaxweynaha waxaa ka jira magacaabidda ra'iisul wasaaraha war baarlamaanka muddadiisuba maantay ku eg tahay madaxweynaha saxiixiisa keliya ayaana socda
مرودي مجلس كوراو كذا كذا سيبة دعك جريها دقيقيال كي بارلمان كن دمنين مادي وينا كمريدانا رئيس الوزراء كمريدانا ولا كالدوم مريدانا يودم بينا كمسل روكس دانا بره ورمديو تلا حمد يا منك حافظ كوراي باتا يا أحمد وحد ولا يا بس عاد كانوا كعونا ينبك عيدا يوم يادن مغلي جرين وبرلمان كوقت جلسوا مدة مانو قدومي محمد مرسل وحويري أنت برلمان كم برلمان كي بدري لها وكيمان أيو واسي جوجي يا هيا مخودر kees ka fadhiya ku dhacay dowla ameeshay ma ugu baratay macluulugu dhimataan maqli jira war war ma haysiine dowladnimu waxay hoogtay barku nin waliba meeshu ka taliyo sidii dukaan u leeyahay u maamulo marka waxa la yaabay gudoomiyaha aqalka sar Cabdi Haashi Cabdullaahi oo ah mas'uulka saddexaad ee qaranka barku ka hadlayay dastuurki madaxweynuhu dib u dhigay gudbadiisi waxa laga mamnuucin TV-ga qaranka laga sii daayo marka waxaan la yaabanay warbaahintii umada ka dhaxayday hadii madaxdi dawladdu isu diideyso dawladnimadu xaqay taala war wiilki Cabdi Haashi warka ka soo duubay hadaan la ruqsaynu nasiib leeyahay war maxamed Shariif iska wuxuu soo ku shaqeeyaa mushaarna ma qaato war George Bush markii uu Iraq ku duulayay ayaa shir jiraayay oo qabtay caalamka kula hadlayay wuxuu yiri ama waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa war warbaahintii public media laga dhigi la dhahay oo muhaafadi mucaarad oo u dhaxaysa la dhahay ma saasa u dabays war farxaan oo walaalan fahmine public media ma hayna waxa ay campaign media wadamay war ma haysiine sharciga siyaasada cuntay abwaal hadrauna hadda koor wuxuu yiri haduu gaar umma maamulo qof waa geel nin leeyahay war waxa kale waad raawi yiri qofku yiri sinaan mayno adna buri sarreyntiisa sidka waad wadaagtaan ama sagaashan baa tiis aryaana abu aan laan jeerba wuxuu yiri ragcada alad waya sidii cawsha kale yaaye war war ma haysiine siyaasadii iyo siyaasiyiintiiba garow way isugu tagayaan baa la yiri aryaana nimanka wadaanta bixi waayo waxay yiriheen bal shabshab lana ku day war xilligii madaxweyne sheekh shariif waxaan maqli jiray garowa wan iyo garowa tuuye garowa tiriim yaa hadda soo baxaya meel uu cadaha meel ka madoobaa la yiri arooda shirka garowa madaxweyne farmaajo ma ka qayb gala warnimayo war ma haysiina waxa la yiri nin reer muduga ayaa ma kula halu qaniintay ama bisad sidaad u taqaaniin kadibna meeshii ay infection qaaday kadibna dhaqtar uu tagay wuxuu yiri doktora bahal ay qaniinay ee daaway dhaqtarkiina wuxuu yiri sheek bahalka ku qaniinay kadib ninkii reer muduga ahay wuxuu ka xishooday isagoo nin weyna inuu yiri bisada ay qaniintay markaasuu yiri doktora waxa ay qaniinay libaax kadibna doktorkii inta xafiiskiisa dib ugu laabtay wuxuu soo qaatay cirbad daawa wuxuuna ku yiri waxa ku qaniinay haddaysan libaax ahayn daawadan waa tii libaaxe ugu waa halis markaasuu yiri doktore daawada bisada igu dur baha qaaday isku yihiine marka maanta soomaalidu daawadeeda toos u sheegi mayse meel kasta ha laga raadiyo cirbad kastana ha lagu duro war sheekaba sheekay keentay nin tuugo guriyaha jabsan jiray ayaa rabay inuu guri jabsado ninka guriga lahaaba ka xariifsanaaye wuxuu albaabka ku qoray fadlan ha jabin guriga batoonka riix isaga ku furmi doone kadibna sabaradii buu intuu tuugii dhulka dhigtay oo batoonkii riixay ayuu alarmi ku yeeray booliskii oo soo kala orday ayaa tuugii qabtay garbaduu baa la isugu jabiyay dabadeedna uu calaacalo tuugii wuxuu yiri waa adduun daacadnimadii ka dhammaatay war waa runtiis ninkaas waana la qiyaamay sababtoo ah batoonkan riix gurigu waa kuu furmayaha la yiri alarmi ha kugu yeerayo booliska ku qabanaya lama dhihin war la qiyaamay madaysan inta kaleeteen usna facebook gurigu guraa agrisman gajeedna war xalaa kulli xaal idinkoo daalin garowa waa la isugu tagayaabaa la yiri maantan labadii gudoomiye ee baarlamaanka federaalka iyo axmed madoobe waa sii tageen madaxweyne qoorqoor inuu tagayana waa la sheegay musharaxiinta kalena inay tagayaan waa la sheegay macadka heritage dood looga hadlaya mustaqbalka soomaaliya inuu garowa ku qabanayana waa la sheegay hadda go'aamada garowa ka soo bixi doona siyaasadda waa saameyn doonan war guddigii doorashada dowladdu magacowday waa kuwii ku amray madaxda maamul goboleedada laba maalmood liisaska ku soo gudbiye doorashadii ma go'aamada garowa ka soo baxayaa lala suga war waxaa la yiri madaxweyne qoorqoor markii la yiri liiska soo gudbi garowaan tagayaa kadib hana aata uu yiri marka nabadii nolol ciil dhuunta goonaa la yiri cakuciil badanaa
ilbadana calafkayga xuma may kamaraysa war qorqoro masaajka ciyaarta ka daa maxay u dhahay waayeen arriyada waxaan maqli jiray geelna waa galgasha ragna waa gadistaa qorqor ilma gareen ma maca salaameeyay war raisul wasaari hore qayre xogayaan nabad iyo nolol waa ki ahaaye neeska xasilay horta war qayre markuu la bacay higsi hormar waxaa la ogaaday nabad iyo nolol inuu sudaacad u ahayn marka xogayaa xisbiga markii horeba qalan qoryaa lagula qoray kadibna qalanka salkiisa ayaa lagu tirtiray waraanu waxaan ku riyooday raisul wasaare roblo aad u cadhaysan oo dhahaya miyaanay ogeyn in anigu ahay mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya markay mucaaradku fahad iyo farmaajo keliya eedaynayaan arood aniga maxaa lee eedi waaye aar ma gala miya saas maa siri war haraa waxaa loo yidhi nin xilqaada eed qaad warwar ma haysiina raisul wasaarihii hore khayre wuxuu yidhi doorashadii aan heshiis lagu ahayn waxaa ka dhasha in dowladaha iyo hay-adaha lacagta na siiya ay joojiyaan sida hadda qaarkood ba ay sameeyeen kadibna wasiir baylo ka jawaabaya warkii khayre wuxuu yidhi ma jirto hay-ad ama dowlad lacag na sii jirtay oo naga joojisay lacagta sideeday usoo qulqulaysaa miyuu yidhi warwar kala tirin kara weynay miyuu yidhi war wasiir bayle hadduu lacag inoo hayo waa fiican yahay kambeynka yay uga bixin doorashada kabacdi waa la xisaabtami doonaaye war nin baa yidhi baa la yidhi afar lugooday laba xaad leedahayaan lagaa waayey waagaa baryi doone aryaadhaha waxba wasiir baylaha handadine waxaa la yidhi afar majood ninkii duba mid uu ku leeyahay war nimay waxaa la yidhi masdhunkadee mariid fool marsadee bulac muraadeeye musuq koriye miisaan jalfiye tuug marxabadeeye maskiin daliye maatida handade adag u muusoode muraadkaada waa garanayaa ruux imaan leeye waxba hees marmarin boorka waa la isu muuqday warwar ma haysiina madaxweyne hore sheekh shariif oo dadkii shalay bannaanbaxa lagu xabadeeyey ka hadla wuxuu yidhi istaab halkaa ma dhaafi kartid miyuu yidhi tuma wallaahi ma ku daray markii horeba madaxweyne farmaajo anaa keenay miyuu yidhi wareedhahan horboodinina warka naga dhegaysta wuxuu yidhi ninkii dadka shacabkaa shalay xabadeeyey waa in meel fagaaraha maxkamad lagu saaraa bannaanbaxayaashii layska xerxerana waa in la soo daayaa kuwa kaloo hadda guryahooda lagu ugaarsanayana waa in la joojiyo ana ogaada madaxweyne farmaajo sharciguu ku joogaa xoog kuma joogo war dowladda hore waxay u tidhi bannaanbaxayaashii dabajaaxyada watay waan ku raajoognaa war ninkii shalay xabadaynaya bannaanbaxayaasha gabadhii makarafoonka wadatay oo ka dhaqaaqi diiday oo xataa markuu bistooladda ku qabtay hadalkeeda sii wadatay deeqa soomaaliya loo bixiyey waxayna iska bareejaysay aa la yidhi gabadhii bannaanbixii suudaan ee cumar albashiir lagu riday hormuudka u ahayd aroo taas binti suudaan maa la yidhaahdaa war gabadhii haddii deeqa soomaali loo bixiyey ninkii bastooladda watay maxaa loo bixiyey war ninkaas waxaa loo bixiyey maadaama uusan dariis ciidan wadan dable aan haybtiis la aqoon war mar hadduusan dariis ciidan wadan dable aan haybtiisa la aqoonna yahay soo markaas ku caddaan mayso midba shaaraqaatiyo hub iyo shaabad gooniye shaydaanba shaydaanka kale wuu shantogayaaye shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan war askarigaas daacadda ah markuu garaadadiisa soo xirto kulligiina xarigaa tihiin aryaadhaha samigay cabdullo arrintan la yaabanna beriga wuxuu yidhi lesku diro dul nabdoon dadka saaray kaasoo duuxe lesku diro dul nabdoon dadka saaray kaasoo duuxe hahay war cabdullow aniguna haddaan iska kaa dhigdhigo waxaan dhihi lahay dastuurkiiyo lagu tunta dastuurkiiyo lagu tunta timeydee makataashaana dastuurkiiyo lagu tunta timeydee makataashaana hahay warwar ma haysaane gabyaagii la dhihi jiray faarax shuuriyaallaha u naxariiste xarun loogu magac diraa dhuusamareeb laga dhagax dhigay waxaana ka qayb galay abwaan barre maxamed fiidow abwaan xirsi dhuux abwaan salaad cabdulla caadle iyo abwaan dhunkaal iyo qaar kaloo badan war abwaan abuna maxaa loogu tegay war xuska abwaan faarax shuuriye waxaa soo abaabulaa la yidhi abwaan bashiir maxamed xirsi war abwaan bashiir waa qurbajoog qarandoona war waxaa kaloo ka qayb gala xafladda dhagax dhigga madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali ciid iyo wasiirka warfaafinta falag leh iyo qaar kaloo badan warnimiya war mahaytaana ayaartooydii koonfur galbeed iyoonay taageerayaasho jida liiri hooba dheegi jirtaan shalay taageerayaalka jidkan gohanaayeen goroonkan antiha kabaadanga binaanka daran lanfadiyalisiin leeyi reed goroon
bankii injineeriyadiisa uu saray galabti tii ku dhiidi dhagda farta la galadeey siinari jubbaleenna ma ilaaray bacaajkan gadan boo dugdugleeyday ha qabsoy warnimayo ayartay dhaxmartay hirshabeelle iyo galmudug reer galmudug waxay dhahayeen baa la yiri ilma adeeriyaro ilaah baan idin ku dhaarinay qoodhin iyo xeeradeen isbuuci taasina baan ku jirnaaye naga daayay baasaska dhaadheer war bilaamayto ayarta sabiyaasi wali baartay ilma adeeriyaro dardaarankii abdi qaydid yaan la hilmaamin kubada haday idin dhaaftay wiilkii oo idin dhaafin markii hal gool dhaliyagna wali baartay haa galmudug buujisa weeye war wiilahaag weeye ma ku dartay waa qoodhin waa xeeradin waa maankin waa maskaxdiina ilaa udaye war ciyaaran somaliland ku jiri sharci ma hay xaqee wax ku wada aaway horta min nimadi mas ciyaaraha umba doonaysan war waa goolay somali ma ha ciyaartana kugu daray war tan uu ka taxayna meesha war ciyaar wax lagu waasha siyaasada war ya kala jeel war ya wada hadal ima qabil la diin war ya كرباش